wafdi ballaaran oo hogaaminaya xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux oo ah musharax u taagan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa maanta qaaday wacyigelin ballaaran oo ku dhiirigeliyay dadka degan degmooyinka Qoryaale magaalo yar iyo Unuule inay qaataan kaarka codeynta kaas oo maalmihii ugu dambeeyay ka socday gobolka Togdheer iyo deegaamada hoos yimaada dadweynaha degan degmooyinkaasi ayaa si heersare u soo dhaweeyay wafdigan oo horkacayo xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux iyagoona sheegay inay qaataan kaarka codbixinta una ballan qaaday inay codkooda siinayaan musharax Suldaan Jaamac Nuux waxaana hadaladoodii ka mid ahaa furan baan ku soo dhaweynaynaa anigu ereygaan u baxay waxa weeye canaan dub haraad ororiyo dub looma raaco canaani waxba ma goyso kuwii horena annagu waxba canaan aan u jeedin mayno xildhibaanadii hore kuwa iminkana waxaanu ka rajaynaynaa inay kuwa dalkooda iyo dadkoodaba anfaca noqdaan insha allahu tacaala waanu soo dhaafnay codbixinta way dhammaatayba waanu codaynay si la yaabla ayaanu waraaqaa u qaadanay codayntana u qaadanay insha Allah kaarkana sidaas leeg baan u qaadanaynaa deegaan ahaan baan u soo dhaweynaynaa magaalo ahaan baan u soo dhaweynaynaa kan iyo laaba waan ku soo dhaweynay isaga iyo ciidamadiisa iyo odayadiisa iyo wixii u halgamaya annaguna waxaanu nahay deegaanka reer Unuuley waanu qaadanay kaararka horena waanu qaadanay iminkana waanu qaadanay waanu ku dadaalay waanu qaadanay kaliya laabanu qaadanay ee markaa sidaa la ajigad waanu cidiyahaanu ku dagaalanay dadka aad iyo aad buu wanaagsan yahay isu duwaan geliyay ilaa 200 baa ka soo baxay dadku marka hore wixii qaan gaadhay iyo wixii maartay kaar qaadan u baahan dadka kale kaarkiisa uu haystaa insha Allah khayr badan baan rajaynaynaa hadda odayaasha taagtaa odayaasha dadkii idin haya waxa weeyaan dadku waa dadkiinidii laakiin u dhaqdhaqaaq wax hore iyo wax dambe wax tarbay doonayaan yimaadaana wuxuu dadka kula talinayaa waa kaar qaadasho horta dadka reer Unuuley ama eheliyadaba ah magaalada degaa waxaan kula talinayaa inay qaataan kaarka oo iskuuladiina iyo xanaanooyinkiina iyo adeegga dawladda waxa weeyaan halka cod badan kama iman baa la oranay marka hore waxaan imanka loo taagan yahay waxa weeye in la isdiiwaan geliyo oo gobolka u hiilisaan oo idinku magaaladiina oo qareediina u hiilisaan aad taalaan waayo marka cod badan ka soo baxo dhakhtar baa la idin keenayaa iskuulada idin kordhaya wax kale oo haddii la ka dhigo fara badanna waa helaysaan sidoo kale waxa mikrofoonka qaatay oo mahad celiyay dadweynaha sida fiican u soo dhaweeyay xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux isagoona sheegay in hore uga qabtay degmooyinkan waxqabyo la taaban karo sheegayna haddii ay imka fursad siiyaan inuu waxqabyo kale oo ballaaran u qaban doono waxaana hadaladiisa ka mid ahaa bulshadan halka soo camirtay dhalinyarada odayaasha haweenka gudoomiyaha degmada aad iyo aad baan idin salaamayaa بعد سلام waxaan u soconay waxa weey inaan idinku wacyigelino diiwaangelinta inaad ka qayb qaadataan oo ayna idin dhaafin oo dhalinyarada iminka kacday 15 jirka ah iyo dadkii aan horey si diiwaangelin iyo kuwii ku laba noqday aad diiwaangelisaan anigoo ma garanaysaa runtii fursadan idinka faa'iideysanaya degmadan Qoryaale waa degmo guuna oo burcaba ka weyn oo la yaqaano oo caana oo degmooyinkii ugu horeeyay ee gobolka Togdheer kamida marka aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa soo baxa nagu soo baxdeen iyo saan noo soo dhaweysana qiimaha leh waxaan kaloo ku darsanayaa anigu waa degmooyinkan aad ugu jecelahay ma garanayo waxaan u maleynayaa in laygu yiraahdo halkan uu ku dhashay waa degmooyinkan aad u jecelahay Qoryaale waxa kaloo aan ahaa dadkii ka qayb qaatay iskuulka Qoryaale boardingka fikradiisa ragii keenay baan kamid ahaa 5 nin baan ahayn aniga lahaa fikradda in wax barashada wax laga qabto markii dambe Qoryaale iskuulka boardingka baan u soo qaadnay halkan 2008kii baan imi wada ma lahayn qofkii ugu horeeyay halka xariiqay maalintii la xariiqayay ayaan joogay oo aan sida inamadan oo kale kamarada iyo sawirka ka qaabadkayga waa ka muuqda arkaysaan insha Allah hadaan isiisaan jaaniska dambana waxaan noqon doonaa wax badan baan ka qaban doonaa wadada waan ka ololeeyay wadada Qoryaale ilaa halka ka soo laabanaysa aad iyo aad baan ugu ololeeyay in la hirgeliyo ilaahay daragu ku magaranaysa manaysto gacantooda markaa ku hayay maamulka ayaa jira
oo wax ka qabtay oo cali maraxan ugu horeeyo aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay isaguna maanta wuu ku faanaa nin waliba wuxuu magaaladan u qabtay wuu ku faanayaa gobolka wuu ku faanayaa insha Allah in caasimad noqoto oo ay magaalooyinka la difaaca la tartanto ayaanu doonaynaa hadii Ilaahay ka dhigo dhalinyarada yaryar maantana daawanaysa beritay noqon doona ku halkan taagan doonaya hankeeda doonaya inay hogaamiyaan anu burco dhan baan doonaya inaan hogaamiyo waxaan u socdaa waa maayar ma deegaan kaliya maayarkan ku soo qortay wadi ka arkaya burco ba inaan hogaamiyaan doonaya tuulooyinkana way hoos imanayaan insha Allah hadii Ilaahay ka dhigo علي محمد علي